أفهينك دقن كبلاها برقدر أيها وعد كمري إن عيدا مو أي أدريان مغالدة لاس عانود إي حرونت قبل كسول إساقو شيغي إن قار كميدا شفوين كبلاها برقدر أي كسو غنيهين أما أي دقان قداها قبل كسول غار أهان دقمدا أري عدية وحونا شيغي إن دقمدا هاس عيدا مدا مامول كسومالي لان أي كجيستين لبات حوق له أو دادك ريد كأساميسي afayeenka dhaqanka beelaha bargidir ayaana sheegay in ay diyaariyeen ciidamo xal ah oo ka baxay gobolada dhexe ee Soomaaliya si maraya dowlad goboleedka Puntland isla markaana si toos ah gudaha ugu galaya gobolka Sool isagoo sheegay in ay ku xoreyn doonaan degmada Ari Cadeeye oo dhawaan ciidamada Soomaaliland ay dad rayid ah ku bartilmaameedsadeen kuna dileen afayeenka dhaqanka ee beelaha bargidir ayaa waxa uu sheegay in beesha fiqishni oo degta degmada Ari Cadeeye ee gobolka Sool isla markaana halganka SNM looga saarayo deegaanada SSC qayb weyn ka qaadanaysa suldaankooda uu u sheegay in loo baahan yahay garab istaag toos ah iyo in uu helo ciidamo si toos ah u garab istaaga oo beesha habar gidir ah si ay soo saameyn ugu yeeshaan dagaalka ka socda duuleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuuna sheegay afayeenka dhaqanka habar gidir in ay diyaariyeen ciidamo toos ah oo dagaalkaas qayb ka noqda waxaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in guud ahaan ba go'aanada kala duwan ee la qaadanaya ay noqonayaan kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira si jiritaanka nidaamka SNM yeen uu ka sii shaqeeyo gudaha deegaanada SSC arintan waxay ka dhigan tahay in beesha habar gidir markan ay diyaarisay cudud ciidan waxa uu sheegay cududan ciidan ee beesha habar gidir in laga keenay inta u dhaxeysa beledweyne ila iyo gaalkacyo isla markaana hadda la isugu geeyay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug isagoo sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay ka wada hadleen ciidankan iyo qaabkii loo gudbin lahaa isla markaana xukuumadda Saciid Cabdullaahi Deni ay aqbashay ciidamadaas in deegaanadeeda ay dhex maraan isla markaana ay u gudbaan dhankaas iyo gobolka Sool waxa uu sidoo kale afayeenku sheegay in ciidamadan aysan tagi doonin magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool balse sida ay u sii socdaan ay fariisin ka sameysan doonaan degmada Ari Cadeeye ee gobolka Sool halkaas oo ah meel ka shisheysa Lascaanood isla markaana inta badan uu soo maro gurmadka ciidamada SNM isagoo sheegay in aysan aqbali doonin cid aan aysan iyagu raali ka ahayn in ay halkaas marto isla markaana ciidamada dad gaar u raran ay soo maraan dhankaas iyo Ari Cadeeye waxaana hoosta ka xariiqay in guud ahaan tallaabooyinka la qaadayo ay muujinayaan fashilkii ugu weynaa in uu wajahayo nidaamka dhiigyacabka ah ee SNM waxa uu sidoo kale afayeenku sheegay in wax badan uu ka yaqaan beesha Isaaq iyo SNM isla markaana xilligii dawladdii dhexe ee Soomaaliya ay la dagaalamayeen sidaan oo kale dagaalku u ahaa ilaa iyo haddana ay ka soo kaban la'yihiin oo qeyladhaan iyo buuq ay wadaan taas oo ku sheegay inay tahay mid aan waxba laga qaban karin tan kaliya wax looga qaban karaana ay tahay in dadka deegaanku ay isabaabulaan awooddooda cududooda iyo ciidankooda ay kulmiyaan isla markaana harcad laga saaro deegaanada SSC ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Soomaaliland afayeenku waxa uu sidoo kale ka digay nin la magac baxay Sultan Holey oo isagu tagay dhankaas iyo deegaanada Soomaaliland isla markaana halkaas ka sheegay in uu ka shaqeynayo in uu mideeyo wax uu ugu yeeray irir Soomaali oo la sheegay in uu yahay isbahaysi abuurmay 65 oo hadda la baqti afuufayo taas oo muujinaysa in isbahaysigaasi la abuuray 65 isla markaana 67 Allah u naxariistay ciyaal oo ra'iisul wasaaraha ku helay markii dambana beesha hawiye ay ka carootay isbahaysigaas oo lagu kala tagay Holey oo ah nin ku wareeray gudaha Muqdisho isla markaana aan ahayn dhaqan la yaqaan iyo sidoo kale oday dhaqameed la xushmeeyo ayaa durbaankaas isku dayay inuu garaaco markii dambasa waa uu soo calaacalay wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la inuu helo dhaqaale uu kaga soo tago magaalada Hargeysa isagoo sheegay in beesha Isaaq ay tahay abaar iyo sidoo kale dad aan dhaqaale haysan isla markaana lacago yaryar oo loogu talagalay dhankaas iyo qarashaadkii safarkiisa ay iyagu cuneen oo odayaasha beesha Isaaq ee dhaqanka uu ku anfuriyo taas oo noqotay ceeb weyn oo baraha bulshada si weyn u gilgishay waxaana meesha laga saaray guud ahaanba
عقبدها كلا دوين يسيدو كلا نظام كSNM إنه كسي شقيو ديجا ند SSC بيش هبر قدر أيان نقطة بيش يقول ريسي هوي إيه كل واقضة إن أي عدد عيدان كتاجريسو دجال كه ديجا ند SSC إسلامر كان أي أدريسو عيد ما كقيب قاتا دجال كاسي بيش حوالة أيان كل هرسيدان أو كلا بنان كأصول إكتي إن أي سن رالي كأهين لبعتدا كدا عيسى جودها ديجا ند SSC إسلامر كان أي قرشينيسو إن قرب استاك نول بقى أي لقرب استاكتو نكاس يدتك SSC عليسك أقوين إيه هايستاهي وحو يهي إن مروال بلوبا هاي هاي إن لقاتو تلابوين يقو آما وحكو أولا سميشا لوغا سارو تل لباتوين كعيدة مادة SNM بيش هابر قدر أيو شاقي إن دقن كيدو أي يشين قو آنو يسيدو كلا وضا حضالو وضا حضالة دي يقو آنا دينا أي كاسو بحين إن لتاقيرو بيش فقشيني إيه اسكادل قادي سن نظامك SNM إيه أموغدا إن او يهي ليقي عبكا يمو سبيحي أو سيوال بأغو فشلمي إن او حكا قبتو حالة دا ديغانة دا SSC waxaa sidoo kale sheegay in ugaaska beesha cayir oo matalay guud ahaan bahabir gidir uu tagay dhankaas iyo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool isla markaana tilaabooyin kala qaaday ay muujinayaan sida ay san raali uga ahayn dhinacyadan in ay qaataan go'aamada adag iyo sidoo kale tilaabooyinka isbeddelada sameynaya hoggaanka maamulka SNM ayaa waxaa looga digay in ay sii wadaan dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanada SSC waxana beesha habar gidir ay qaadatay go'aan kama dambeysa oo ah in beesha fiqishini dhibaatada lagu geysanayo arac adeeyo oo dhawaan dad shacab looga dilay aysan sii socon waxayna taas ka dhigan tahay in cawaaqibka iyo culayska halkaas ka taagan ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale dadka inta badan taageeraya beelaha Soomaaliland ay gacanta ku hayso ayaa hadda waxa laga aruurinayaa ciidamadii ugu badnaa waxa sala la waayayba ciidankan saraakiishi uu gaamin lahayd iyadoo inta badan saraakiishu ay ka biyadiideen in ay hoggaamiyaan dagaalka isla markaana ay dhaqdhaqaaqa qayb ka noqdaan waxayna taas ka dhigan tahay fariin toosa oo dhinacyadan loo dirayo isla markaana sheegaysa in ay san diyaar u ahayn in ay sii wadaan dhibaatadan culus iyo sidoo kale waa dhibaatada ay wajahayaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hoggaamiya maamulka Soomaaliland ayaa hadda dhex taagan fashilkii ugu cuslaa saraakiishii waa isku wadi waayay oo waa iyaga isfeeray dhaqankii wuu isku wadi waayay oo dhowr dhaqan ayay kala sameysteen beelaha isaaq waxuu sidoo kale isku wadi waayay siyaasiyiintii oo waa qayb ridcaaysa oo wax ka sheegaysa iyo qayb oo suqaar ku siinayo gudaha madaxtooyada Hargeysa beelihii ayuu isku wadi waayay oo waa beelihii waa kala socdaan waxana hadda u muuqataa in Soomaaliland ay noqonayso maamul ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo qayb yar oo ka mid noqonaysa dawladda dhexe ee dalka waxayna noqon doontaa wax loogu yeeray laba gobol ama gobol iyo wax la xiriira oo si toos ah u noqonaya dhankaas iyo nidaamka Soomaaliland kuwa uu ka tirsan yahay dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dawlad iyo Soomaaliland ayaa dhawaan bilaabaya wada hadal toos ah ay kaga wada hadlayaan sidii dawladda federaalka Soomaaliya ay u aqbali lahayd in Soomaaliland ay noqoto maamul ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya Soomaaliland ayaa shaki ka muujinaysa in ay noqon karto qayb ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in gabi ahaanba ay faarujinayso dhinacyada kala duwan ee ka soo horjeeda waxana guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed hadda ay u muuqdaan inay ka soo horjeesteen nidaamka SNM beesha habar gidir ayaana ku deeqaysa hubkii dhaqaalihii iyo sidoo kale ciidamadii sida tooska ah u dagaalamay lahaa warqaba TV ayaa idin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka isbeddelada jira iyo sidoo kale guulaha shacabka xaq u dirirka ah SSC